كسود وذا ورك يقدم بيور على نسيد ميديا حاجة حساسية يوم كله وذا جي فضلا سبسكرايب على نسيد ميديا أرك حسب الله أيها سدح بقول إلا باتن جنت الكو ورتي يهود ساعده إسرائيل أوقات كتاجا خب كاني أي صود الدليان دل أما أي صور ذيان أرك حسب الله إسرائيل أو دجاه فرتكو هاي سطو دجال بدن أو جهوين أيها كفرن haddaba haddii aan ku horrayno ciidamada israa'iil ayaa sheegay in kooxda xesbullah ee lubnaan ay ku dhowaad saddex boqol iyo labaatan madfaac ku dhufteen meele ay degan yihiin dad rayid a oo israa'iiliyiin ah oo ku beegnayd maalintii ugu fadliga badneyd ee yahuudda oo u ah mar ay dabaaldegayaan fasaxyada ay yahuudda u dabbaaldegaan waa kala duwan yihiin taariikhdooda iyo muddada ay joogaan ama ay socoto waxaa lagu saleeyaa kalandarka cibriga ama yahuudda kaas oo sidoo kale loo yaqaano kalandarka yahuudda maalmaha ciidda ee yahuudda ayay ku jiraan maanta oo sabdi ah ayaa waxaa la leeyahay yahuud aad u fara badan ayaa isku soo baxday ayagoo u dabbaaldegaya fasaxyadooda iyo waxay aaminsan yihiin hase ahaatee xisbullahi taasi maysan ka joojin oo saddex boqol iyo labaatan madfac ayay ku soo garaaceen عساه خسارة الرسمية أهل لما أجا ما دام يهود ما يهود لقى قرية وحكتوا أنا للشاعين. madaafiic badan markii lasoo tuuro yahuudda waxa ay taagan yihiin dhowr qofood ayaa ku dhaawacantay waa meeshii oo dukum daakum laga dhigay waxa ay leeyihiin dhowr qof ayaa halkaasi ku dhaawacantay si kastaba ha ahaatee israa'il ayaa sidoo kale khaatin ka taagan dagaalka dhulka ah ee yahuudda ay rabaan in ay ku galaan xisbullah ama dalkaasi lubnaan hase ahaatee jilbaxa ayaa dhulka laysku aaystay markii afaraad ayaa la leeyahay way gudbi la'yihiin او هل كاسي و هي مركز ميان دغال ا دو قرار او هوجن مادام حسب الله اي اود هوجن كل هل كاسي اسلام اهان تاسين يهود اي اصور غالي لاد هاي ان اي دولوينها لبنان قشو سيكاستا اهاتي يهود ده عذاب ها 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 taangiyo ayaa laga gubayaa oo qaraxyo ayaa loo dhigayaa saacadihii ugu dambeeyey marinka kase waxaa la sheegayay in halkaasi ciidamada yuhuudda meel ay weerareen difaac in loo gala miinooyin loo aasa halkaasi dhagta dhiigga loo daray si kastaba ha ahaatee ciraaq waxbay soo tuuraysaa siiriya waxbay soo tuurayaan islamar ahaantaasina yuhuuddoo idil habiin kasta waxa ay ku hoyanayaan god hoostiisa oo ma seexdaan dhagta ayaa u taagan waxay rabaan in muslimiin badan ay xasuuqaan ayagana ay si nabada ku jiiftaan taasi ma soconayso saacadihii la soo dhaafay seriga ayaa laga maqlaya magaalooyin badan oo ku yaalla dalkaasi yahuudda xisbullah madaafiicda iyo gentaallada kama dhammaadaan afartan iyo siddeedii saac ee u dambeeya waxaa la sheegayey in siddeetan gantaal oo waaweyn ay ku garaaceen magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha dalkaasi yahuudda si kastaba ha ahaatee xasuuqa kow ma joogo geesta kale wakhtiga iraan la weerari doono ayaa lasoo sheegayaa islamar ahaantaasine yahuudda ayaa waxa ay leedahay meelo halis ah ayaan ka weeraraynaa sida ninka ugu sarreeya diinta ee dalkaasi iiraan waxay sidoo kale sheegeen inay weerari doonaan meelaha hubka kaydka iyo meelaha saliidda amaba shidaalka ay ka sameeyaan dalkaasi iiraan iraan ayaa sidoo kale difaac ku jirta waxa ay leeyihiin haddii aad meel naga xanuujisaan ogaada laba ujibaar ayaa inad xanuujinaynaa laakiin wararkii ugu dambeeyey warbaahinta maraykanka waxa ay sheegayaan in yuhuudda ay soo dhammaatay wakhtigii waxayna doonayaan maalmahani ciiddooda ah ama fasaxyada ae ku jiraan yuhuudda kadib in ay garaacaan laakiin maraykanka dowladda maraykanka ayaa waxa ay taagan tahay ilaa doorashada nofembar ama shanta nofembar ee maraykanka waad inaan na sugtaan hase ahaatee madaxda yahuudda waxa ay taagan yihiin ma sugi karno oo diyaar ayaa nahay laakiin lama oga oo wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadii la amray oo layidhi isdiyaariya arsi ayaad samay doontaan iiraan sidoo kale diyaar ayay tahay ووحا وحا اي دونيسا حدي صور ان اي جواب دك دك اكا بحيان سيكستابا ها ها تي حالا دباريغا دحي لما قياسي كرو ساعد والبو دقيقة والبو ايا وحا دعي كرو دقال ادو علوس لنا عكل ورقي سيدا كسب بحضل كاس يهود أي شيء جيا قويس كم حابيش تلاقى هاي استمرن كقصة إن أي بنام بحية ووين سميان إسلام رأهان تاسين الجدد كووين أي مجال ايالون أيلون أي برتمها إسرائيل أي حرتين وحين الدل بنيان إن هشيس إصلاف على سميان تضوات كهر قويس كان محابيش تكو حرن مرن كقصة أي رئيس الوزراء يهود كو أي إنه كتجي قويس كودا سيو أهذا موقف كيسة سياسات وحين الشيء جن إن أوجو ايه asi miyirla'aan ah inuu naftiisa u huro sii socoshada dagaalka islamar ahaantaasina waxa uu diidan yahay in maxaabiistayna lasoo deeyo hase ahaatee waa lagu kacsan yahay oo halkaasi rabshado xooggan ayaa la soo sheegayaa waddooyin waaweyn ayay xirteen banaanbaxayaasha dalkaasi yuhuudda saacad ka hor warbaahinta israa'iil ama janaal laba-iyo toban ayaa waxa ay sheegeen in toban gantaal laga soo riday lubnaan waqooyiga israa'iil islamar ahaantaasina qaar la qabtay qaarna da ay baxsadeen dadka yuhuudda ayaa aad u yaaban waxa ay taagan yihiin marka ciidamada ay dhahayaan qaar ayaa baxsaday qaar ayaa la qabsaday horay waxay ugu faani jireen in ay haystaan nidaamkii difaaca oo casri ah isla mar ahaantaasina balaayiin dollar lagu qarashgareeyey si kastaba ha ahaatee markii ay lubnaan konton soo tuurto labaatan ayaa la qabanayaa soddonna waa ay xaroonayaan shacabkii ayaa la yaaban islamar ahaantaasina waxa ay taagan yihiin nama difaaci kartaan dagaalkana ma joojinaysaan oo maxaabiistaynii la haystay ma rabtaan in heshiis lagu soo deeyo xaaladda faraha ayay ka baxday dhinaca kale haddii ay eegno arrimaha soomaaliya madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo saddex arrin ka dalbanaya shacabka soomaaliyeed xilli ay taagan tahay xiisad xasaasi ah madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo warsaxaafadeed soo saaray ayaa shacabka ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qaran ee calanka soomaaliyeed ee labiiyo tobanka octobar oo maanta ku beegan madaxweynaha oo hambalyo u diray shacabka soomaaliyeed ayaa sidoo kale u diray fariin culus isagoo ka dalbaday in ay xoojiyaan saddex arrimood oo kale ah midnimada wadajirka iyo nabadda maadaama ay jiraan xaalado adag ayna taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee etobiya islamar ahaantaasina madaxweynaha ayaa heshiis kula soo galay dalkaasi eritareya madaxweynaha masar iyo madaxweynaha dalkaasi heshiiskaasi ayaa madaxweynaha waxa uu ku sheegay in ay dan u tahay qarannimada ummadda soomaaliyeed waxaa loo heshiiyey dalkaasi etoobiya saddexda dal waxa ay ka soo hor jeedaan damaca etobiya si kastaba ha ahaatee madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa waxa uu leeyahay shacabka soomaaliyeed xaalado adag ayaa jiro waa in la sameeyaa midnimo wada jir iyo nabadda in laga shaqeeyo si kastaba ha ahaatee siyaasada soomaaliya ma fadhiso oo madaxda maamul goboleedyada dalka gobolka banaadir iyo madaxweynaha wili shirkooda ayaa u socdo waxaana la sugayaa saacadaha soo socdo in la soo saaro war-saxaafadeed halka ay bannaanka ay ka joogaan jubbaland iyo dowlad goboleedka puntland dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka